munaasabadda oo siyaal saraal loo soo gaasiyay magaca ka dhacday hotel safari mall ee magaalada qardho ayaa lagu taageeray musharax madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya dr siyaad abdullahi dani dhalinyaro haween masuuliyiin dawladeed qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo xamray hoolkan oo munaasabadda ay ka dhacaysay dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa tibaaxay in Siciid Cabdullaahi Dani uu mudan yahay sanadkan xilka madaxweynaha dawladda Soomaaliya. Ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa hadlay wuxuuna sheegay xafladdeena waxa ku saabsan tahay waa kulan ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland ahna musharaxa dawladda federaalka ah mudan Siciid Cabdullaahi Dani oo 15ka bisha doorashada Soomaaliya ka qabsoomaysa ka qayb galaya waxaan rajaynayaa horta inuu guuleysto gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho Faysal Siciid Cali Nabadoono qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka mas'uuliyiin xilal kala duwan haya hooyooyin iyo marti sharaf kale ayaa hadlay waxayna ay dhammaantood duco u direen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani waxayna Alla uga baryeen inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha dawladda Soomaaliya waxaan rajaynaynaa oo ka filaynaa xildhibaanadii dhammaantood baarlamaanka kulligood inay cod ka siin doonaan Siciid Cabdullaahi Dani Siciid Cabdullaahi Dani waxa weeye ciil tiraha dhalinyarada waa ciil tiraha haweenka war inoo doora Dani dimuqraadiyaddan dadku wada riyaaqay haynagu hoggaanshee war inoo doora Dani dayrka qabyaaladda ha jabiyey inoo doora Dani dayrka cadaawadda ha jabiyey inoo doora Dani dimuqraadiyad ay dadku wada siman yihiin aynu gaarnay inoo doora Dani Siciid Cabdullaahi Dani wuxuu yahay waa nin haleey ah oo maanta Soomaali bedeli kara waay nin waa nin karti leh waa nin amni ah waa nin amaan ah waa nin go'aankiisa dawladnimo ka adkaysan kara waay waxaan nahay dad abaal guda abaal la gala haddaan reer Puntland nahay inaad inkana codkiina la siisaan baan doonay ee gal kacay waa ogtiino ee khad cagaaran baa dhex oola ninki qaaday xadka cagaaran oo ila cadaada geeyay cagahiisa ku maray oo walaaleeyay Soomaalida halka joogtay oo amni ka dhigay waa Siciid Cabdullaahi Dani waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi waa la soo tijaabiyay Puntland qof fi cod buu gaarsiiyay Soomaaliyana qof fi cod cidda gaarsii doonta weeye innagu taageeraynaa laakiin xalka fariin baan ka dirayaa waxaan leeyahay xildhibaanada labada aqal Soomaaliya maanta waad ogtiin waxa ka jira dhibaatada ay soo madhay iyo inta hadda jiitan ka jiray cidda maanta gaarsiin ka dhaahi Soomaaliya meel waxaan qabnaa inay Siciid Cabdullaahi tahay hadda waxaan u leenahay Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Dani soo qaad madaxweynihii soo qaad baan u leenahay soo qaad ee madaxweyneena waxaan leenahay guul guul ayaan leenahay madaxweyneena insha Allah waan soo bixi doonaa waa aabaha Soomaaliya aabeen ayuu ahaa wilina waayahay waana noqon doonaa waana ahaani doonaa wuxuu naaga tagay isku tashi shacab intaasan anaguna waxa ay waxgaradka Puntland iyo maamulka Puntland iyo dadku aragtida iyo siyaasiyiinta reer Puntland ba waxay u hibeeyeen in madaxweynaha Puntland wanaaga uu gaarsiiyay Puntland in ay walaalahood Soomaalida inay gaarto dalada guusha siyaasadeed uu hugan yahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani meel Siciid Cabdullaahi Dani madaxweyne ka yahay qasnadeeda wasiirki doona gacantu ma riidan karo dhaqaalaha uu ilaalinayaa waana xakamaynaya leenahay Soomaali weyn oo dhan waxa weeye waxay u baahan tahay waxa weeye Dr. Siciid Cabdullaahi Dani waxaan faatixada u mareynaa habeen iyo maalin bishii Ramadaan oo dhan ducadeen ku dhufanaynaa waa insha Allah odagu 15ka bishu kala soo baxaya hoolka halka isbeddel cusub baa ka dhacaya anagu hadda reer Puntland nahay anagu Siciid u baahan oo u baahan inuu Puntland joogo oo hoggaamiyo yaan intaanu tashanay waxaan u soo dirnay inay ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyo waa isku raacnay dhaqan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasiin iyo qurba joog maanta waa in loo gudaa Puntland laba jeer bay abaal gashay abaal mar bay gashay waagii la soo qaxay oo Soomaaliya qarannimadeedu ay duntay Puntland abaal bay gashay waana la isugu yimid
abaal labaad bay gashay Puntland Soomaali oo kala tagtay bay xamar isugu geysay Cabdullaahi Yuusuf waageeyay calankan iyo astaantaan aynu arkayno Villa Soomaaliya abaal saddexaad abaalka kiisii saddexaad maanta anaga reer Puntland aan rabna oo doonayna Saciid baan u doonayna inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo Dani wuxuu galo wuxuu hoggaayo lama gabado Dani wuxuu galo wuxuu hoggaayo lama gabado Koomka madaxdii noqday iyo qaranka Soomaali dadka oo Ilaah kugu qanciyay qaran lagu oo qaran lagu dhiibay qoomiyad inaad maamushan qadirka u diray ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Cabdi Siciid Ismaan iyo taliyaha qaybta gobolka ayaa xilibanada labada aqal ugu baaqay inay codkooda ugu heliyaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto xilka uu u taagan yahay oo dhici doonta 15ka bisha aynu ku jirno ee May waxaa lagu aadiyay maalintii SWL ay la asaasay waxay ku beegantahay 15ka May dibanada waxaan leenahay maalinta ha u heeliyeen dalka ha u heeliyeen dadka ha u heeliyeen ummada Soomaaliyeed ha u heeliyeen oo ha u doorteen cidda waxay ku ballanto laga helayo waa Saciid Cabdullaahi Dani